sidan oo kale waxaa loo heesi jiray bilowgii fanka soomaalida. Waa markii laxmada lagu luuqeeya keliya ahaayeen kuwa qaraamiga ah oo curintoodii ay ugu dambaysay 50 sano ka hor. Heesaha qaraamiga ahi qawaaniin gaara bay leeyihiin oo ay ka mid yihiin in ereyada lagu luuqaynaya ay yihiin badda dhaantada oo ah nooc ka mid a hababka maansada loo tidco. Fanaaniintii horey waaweyneyd un baa samayn jiray qaadina jiray laxmada noocana. Kanse imaka ku luuqaynaya ee qaadaya waa Khadar Maxamed Abakar oo ku magaca dheer Fiore. Waa fanaan Hargeysa ku nool, waxaana uu dhowaan sameeyey heeso cusub oo lagu qaaday laxmo qaraam ah oo cusub. Laxmo qaraam ah oo cusub in dadku isku khaldaan cusub iyo qaraam baa laga yaabaa. Haddaba inta aynaan codkiisa ku dhagaysan haynoo sharaxo codadka ama laxmada qaraamka ahi waxa ay yihiin iyo waxa ay kaga duwan yihiin codadka heesaha caadiga ah ee la qaado. Imika heesihii shalay masalan allahun carsee fanaankii shay oo kale heesihiisi waxa la iska onaya waa qaraamiyi nigida qaraamkuna abtirsiimo gaara weeye masalan qaaciba bay ahayd waa u qaraamiyon horta inaan dadka u yar kala saaro qaacig waa gaar waa waxyaaba gaara wixii kaban ku soo baxay aan reero qaraamku abtirsano qaraamku laakiin waa waxyaaba isagu gaara waa lamagalay waa heese adag waa heesaha markaa hirgalayga la qabanayo qof lagu tartansiiyo oo qofku markuu marxaladaha kasoo gudbo ta u dambeeya xabqashirka u dambeeyuu riday noqotaa qaraamku mid ka midana haddii ilaahay ka dhigo aan idinku dhufto samaynta iyo qaadista heeso la saaray laxmo qaraamiya cid isku hawshaa ma jirto mana door bidaan fanaaniinta wakhtigan jooga in yar oo qaraamkii hore u jiray uun dib u qaada mooyaane haddaba Khadar Fiore isagu muxuu ku door biday habka qaadistooda ama habka laxmka loo sameeyey ayaa ah midaan sahlanayn oo masalan markaan sa anigu qaad waxyaaba anigu aan ku jeclaysa ma aan ku xushay waxaa jirtay beriye dhanoonaan qaadiba kala jirinba mabaan kari jirinba waa bal ku noqo bal ku noqo bal ku noqo yacni wax si loo soo farshaxameeyey adag oo laga soo shaqeeyey oo aad iyo aad u specialis bay ahaayeen oo waxa igu dhaliyay markaan adeegoodii ka yaabay bal inaan anna aan dub bal 50 sano ka hor aan dub socdaal dheer aan qabtate oo aad iyo aad u fog allahu naxariistay maxamed miir xaaji ayaa ii ogaala mid aan waliba aad u jeclaystay oo macaan uu sameeyey kadib waxa igu dhalatay inaan uguna bal maskaxdayda dub u raacday oon dayday badan galo oo aan kuna guulaysto maasha allah waana ku guulaystay bal haddaba mid ka mid a qaraamka aan sameeyey aan sahle axmed cabdilaahi saareyle isu tumo iyaduna ha inoogu luqayso qaraamka magaciisuna wax layaa shubaalo Hasta